بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد حي ومقيم وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. سبحان الله العظيم، الحمد لله العظيم، لا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. سبحان الله العظيم، الحمد لله العظيم، لا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. Somali meeni waayil ii caruur buu waadi salaam dhalinyaro waadi salaam ciroolo waadi salaam waxaan idiin rajaynayaa ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa soomaaliya nabad waarta allah siiya nabad iyo nolol dowlad waarta wax qabata allah ka dhiga waxqabadaa ka aragnaay inta dhalteen allah u dhammaystiro ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa soomaaliya oo midooday oo gacmaha isqabsatay oo musuqmaasuq ka dhammaaday oo dagaal ka dhammaaday oo xarbi ka dhammaaday oo soomaali muslim oo mideysan oo dalkeeda iyo dadkeedaba dhisata baan ilaahay ka baryaynaa rabbiga naxariista badan leh ilaahayna soo nabatoosiya baan xamdi naqaynaa oo shukru naqaynaa nasrigan iyo naxariistaana siiyaba xamdiya iyo mahadu sugnaata kun iyo kow jeer maasha allah tabaarakallah cadowga allah naga qabto cadaabtana allah naga xoreeyo ciqaabkana allah naga xoreeyo cayrta allah naga xoreeyo cudurka allah naga xoreeyo colaadda allah naga xoreeyo saaqadana waaso allah nooga dhiga iimaanka iyo islaamnimadana allah nagu sumo intay dhiban dhibka allah ka saaro intay caafimaad qabta allah u siyaadiyo intay baahan baahida allah ka saaro intay dharigsana allah u siyaadiyo maasha allah tabaarakallah adduunya sideedaba ma dhammaystiranto toban ma noqoto waa qabiyo sagaal marka waxaan idiin sheegayaa sideedaba adduunya sagaal ay ku dhammaataa toban ma noqoto samirka iyo dulqaadka hala badsado waxaa la yidhi dhib dabadiisa ayay dheeftimaadaa dhib kasta oo kusoo mara gabdho iyo wiilalow marna way uu idila daadegin ha niyad jabinina hore u socda ilaahay rajadiisa mar walba rajeeya ilaahay ha ku weynaado qalbigiina salaadiyo idinka tegin soonka iyo idinka tegin sadaqada naftiina iyo qofka waxaan u qaybsamin haddii aad haysataan yay la jeclo idingalan ha loo naxariisto qofka muslimka qofka ehliyadda qofka walaalka taas waa midda keliya lagu guulaysto dhib kasta ku haystana lagu moodo waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal is asturo intaa is asturi kartaan walaal adigoo heli kara qof ceebtiisa inaa asturtid xafidina waayo ilaahay baa kuu sheegay 12 ceeb inuu ku asturayo waxaan kaloo idiin sheegayaa adigoo heli kartaan naxariis inaad shaqaysataan oo wanaag abuurataan walaalayaalo dhib ha abuuranina dhib dabadiisa waxaa la yidhi dheef baa timaada waxaan kaloo idiin sheegayaa adduun iyo aqrab ha loo shaqaysto qof kasta oo bili aadana wuxuu qabtay waad qaban kartaa marnaba ha rajo gabin marnaba waxaa ma qaban kartid iyo waqtigu kaaga dhumi shaqayso iyo shaqaystaa bergaala yiri shaqayso wax alla waxaad ka shaqaysan karti ka shaqayso shaqadii kaa hor timaada oo wanaaga oo wax dembiya aan kaa soo gaaraynin oo ilaahay agtiisa uu raalli ka yahay oo naxariis iyo ajar ku helaysid shaqada sharaf iyo qiima ay ku yeeshaa hala shaqaysto waxaan kaloo idiin sheegayaa nimaan shaqaysan baa la yidhi shaah waa ka xaaraan waxaan idiin sheegayaa oo kaleyta yay cibaadadu idinka tegin ilaahay cumr dheer iyo caafimaad qab cibaado soo ballana si iimaankii islaamnimadana nagusin waagu markuu baryo markaad salaadaada intaad weysaysatid labadaada rakcadood tukatid haddana laba rakcadood oo sunaa ku darsatid waxaad helaysaa khayr iyo naxariis iyo nabadgelyo.